السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي إذا شرفت يا قيمة على دمانتي نسود بعد ملو البوا جوكتان وحن إذن كرر على قلنا يا مركو هراء إن شلي أن سوقلون واي شيكوين كي تحناها إذن كرر على قلنا يا شيكذي أن إذن سوق ذي قيبت يا أفرادو أن شلي سوديق واي وقت يقو أو إنو سامحي واي آويسا قيبت سدحاد وحي إنو جوكتي داقو إنتا استاكتي كسو هرجيستي أو هذا الكيدي سيوضتي Yasmin waa du sheegan karta hadii ay ku qancisay raago wuxuu u qaatay in ay Yasmin ka masertay oo deeqo ay doonaysaa raago sheekada halkaas ayay ino joogtay qaybteedii afraad ayaan u gudbi doonaa ay soo dhabada hadii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato soo dhawow hadii aad horan u la joogtan aad baad ugu mahadsan tahay waxaan idinka codsanayaa inaad fiidiyogaan ino la gareysaan si asxaab kale oo cusub oo u gaara fiidiyoga aad baad u mahadsan tihiin haatan ay ula soo dhabada raage markaas ayuu hadalkiisa sii watay waxaan garan waayay in ay Yasmin saaxiib la tahay Muuse ama inaad adiga la tahay midkiin uu inoo xiriir kala dhaxeeyo deeqa ayaa weydiisay maxaa Muuse miyaa sidaa kugu yiri labadooda mid unbaa jeclahay ama xiriir kala dhaxeeya wuxuu ku yiri Muuse si fiican isuma naqaano waxaan isku baranay halkan laakiin inta badan inuu aado gabdhaha xagooda waa lagu ogeeyay xirada ama ururka labaad waxay ku tiri deeqo gabdhaha oo Muuse kugu sheegay magacyadooda ma taqaana wuxuu ku yiri ma aqaano mana weydiinin laakiin hadii aad adiga taqaano ma ogi raagi wuxuu galay imtixaan su'aalo ay deeqo ku weydiinayso muusan jecleen intii ay wadada socdeen ayuu ka geesisanaa hadda oo ay deeqo ka soo horjeedo oo indhaha indhaha ay ugu qabatay wuxuu ku dhow yahay raagi inuu yiraahdo deeqo waan ku jeclahay ee waxay la qabo laakiin waxaa yeertay turumbadii safka oo ka dulqaatay culayskii saarnaa raage oo aan ku soo talagalay inuu wax shukaansado laakiin lagu soo kadiyay deeqa intay salaantay ayay ku tiri wiil aad u qurux badan ayaa tahay magacaaga RR iyo gaariga jeceshahay ee RR intaba way qurux badan yihiin sheekadeenana aad ayay u macaan tahay marka waxaan kaa codsanayaa inaan si fiican isku barano wuxuu yiri diyaar ayaan u ahay waxay ku tiri waad ku mahadsan tahay inaad iga ogolaatid barashada halkan waa wada joognaa caawa cashada waqtigeeda ayaan ku soo raadin doonaa sidaasi ayay ku kala tageen raago oo talaalan iyo deeqo oo rabta inay sii waraabiso laabta ay talaashay deeqa kuma qaadanin wax ka badan saddex maalmood inay shabaqa ku soo rido raagi oo isbuucaasi xerada soo galay isagoo badqaba laakiin wuxuu ka baxay galabtii khamiista isagoo aan jeclayn inuu deeqa ka maqnaado maalin dhan deeqa kama helin jawaab nolol ama dhimasho midkood ah wuxuu raagi heystaa midda ugu nacab yahay qofka wax jecel oo ah waan ka soo fikirayaa afar maalmood ka hor ayuu isdhiibay kadib markuu u sheegtay dareenkiisa caashaqa ayay deeqo ku tiri si fiican wali isuma baranan aniga iyo adiga wuxuu ku yiri aniga inta aan kaa bartay ayaa igu filan waxay tiri deeqo hadda go'aan cad kuma siin karo ilaa aan ka soo fikiro deeqo waxay ku adkaysatay inuu ka warsugo si kasta oo iskugu dayayay inay sheekadiisu noqoto guul ama geeri wuxuu raaga qiyaastay afartaas maalmood inay deeqo xerada gudaheeda ku laheen qof ay la socoto laakiin ay badan yihiin wiilasha safka hore ku jira tiim baraha ogolaanshaha loogu dhuftana raadinayo si ay markaas deeqo u aqbasho kuwaasi uu la kulmay intooda badan markii waqtiga fiican loo hayay ee hadhicin hajabin lagu soo xerageliyey raage hees uu ka maqlay jiray raadiyaha oo uu qaado xasan aadan samatar ayaa laga soo daayay galabtii jimcaha heestaasi oo qalbigiisa taabatay markii ugu horeysay noloshiisa mowdka waad ku samirtaayo mayadana waad ku dharagtaa maroonkuna sad weeye isha milicsigeediyo maalin aragna waadani raage waxaa hortiisa ka muuqata deeqo qosolkeedii iyo elka caddeynteedii qorshihiisuna wuxuu ahaa inay deeqo habeenka jimcaha u raacdo shaneemo
agtiisana ay ka qosasho waa qofti ugu horeysay uu ka fekero iyadoo jijka kula socoto haddii lagugu arki lahaa waxay dadku dhihi lahaayeen wiilkaani nasiib badanaa kaagi waxaa u sabiran sabarkaasi ay naftiisu jeceshahay balse aanan u suurtogelin inuu fursaddaasi helo wuxuu go'aansaday wax kasta ha ku qaadatee inuusan ka harin diiddii ama deeqa ilaa ay gacantiisa ka soo gasho RR ama roobra raage habeenkii sabdida oo xalana lagu soo laabanayay ayuu waqti hore soo istaagay albaabka xerada caawa waa xamaali diyaar u ah inuu qaado culayskii isbuucii hore uu qaaday markay deeqa ka soo degtay gaarigii keenay ayay raage salaantay isagana intuu ka qaaday salaanta ayuu kiiskii qabtay markuu kiiska ka sii qabanayay ayay deeqo ku tiri RRO iska ilaali kiiskani wuu ka culus yahay ama wuu ka culays badan yahay kii hore wuxuu ku yidhi isagoo la neefsanayo culaysku uu kor u qaadayo markaan waxba sooma ilaabin miya deeqa ayaa ku tiri wax badan sooma ilaabin aan ka ahayn saabuunta qubayska ayaan laba xabo keliya soo qaatay iyo shaambo qubayska oo aan ka soo tagay ama aan soo ilaabay mana filayo inay igu filan yihiin RR ayaa ku yidhi ama roobra raage ayaa ku yidhi waxaan ku weydiinayaa maxaa jawaab iiga haysaa arrintii deeqa waxa ay ku tiri sheekadii yaa qaldan baartigeedii afraad halkaas ha inoo joogto waxaad naga sugtaana waa qaybteedii shanaad insha allah iyo qaybaha ka sii dambeeyo waxaan idinla soo wadaagi doonaa insha allah maalin walba in aan idin soo gelino ayaan isku dayi doonaa fiidiyoga noo sheer gareeya asxaabteeda qaaliga ama noo leegareeya si asxaab badan markaasi u gaaro leegareynta aan leegareysaan wuxuu noo soo jiidayaa inaan helno asxaab badan aad baad u mahadsantihiin waa baraadarkiino idinkaga tagaayo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu